halkan waa shopping mallkii 2 maalmood ka hor la sheegay in ciidamada ruushka ay gantaal ku dhufteen. ilaa iyo hadda yukraaniyiintu waa kuwo ka raadinaya dhismaha dumemeedyada horle oo ay ka helaan. waxaa soo badanaya muuqaalada aynu ka helano dadka ajaanibta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, kuwaasoo yukraaniyiinta caawinaya. inkastoo dowladda Ukraine waayadii hore isku dayi jirtay inay qariyaan tirada dadkaas iyo dalalka ay kasoo jeedaan. ninkan inii muuqda waa Kanadiyaan, horena waxa uu ahaan jiray askari ka tirsan ciidamada Canada sagaashameeyadii. waxaana uu sheegay inuu halkan u yimid inuu yukraaniyiinta caawiyo. waxa uu sheegay kadib markii uu ka tegay shaqadii ciidanimo inuu noqday dareewal baabuurta waaweyn wada. haatanna uu shaqada faraha ka soo qaaday yimidna dalka Ukraine si uu caawiyo. waxaana uu sheegay inuu kasii dagaalami doono gudaha dalka Ukraine tan iyo inta la gaarayo bisha 8 soo socota, waaba haddii uu noolaado. waxaana uu sheegay inuu ku noqonayo dalkii uu dhashay ee Canada, shaqadiisina dib u wadayo, balse uu haatan kasii dagaalami doono gudaha dalka Ukraine. ajaanib badan ayaa jirta oo u dagaalamaysa dowladda Ukraine, kuwaasoo u kala dhashay dalal badan oo reer galbeed ah. badanaasi warbaahinta reer galbeedku ma ahan mid ka hadasha tiradooda rasmigaana soo saarta.